kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal halkan waa Hirwaan dab xoogan ayaa ka kacay saaka aroornimadii hore magaalada dirir dhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dabkan ayaa waxa uu si qaas ah ugu dhacay goob lagu iibiyay dharka loo yaqaan hoodeyda oo ahayd goob ay isugu yimaadaan markaas dad aad u fara badan suuqa dharka hoodeyda ah ee magaalada dirir dhabe oo dab xoogan ka kacay ayaana wali ciidamada dabdamiska iyo bulshada qaybaha kala duwan la tacaalayaan sidii loo xakameyn lahayd dabkan waxaana la sheegay dabkan ka kacay magaalada dirir dhabe ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu bal markaas ka dhashay qasaar hantiyadeed ilaa ay haatan lama soo warinin qasaar nafeed oo bal markaas geystay dabkan waxa socota xakamaynta lagu doonayay in dabkan lagu dumiyo ciidamada dabdamiska iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaana wado inay bal markaas dabka damiyaan dabkan ka kacay inta badan suuqyada Soomaalida ayaana noqonaya mid inta badan soo laalaabto hore ayay ahayd markii magaalada dirir dhabe midkan lamid uu ka kacay Hargeysa ayuu sidaan oo kale suuq weyn lagu magacaabo waheen ayaa waxaa ka kacay dab qasaare badan dhaliyay Muqdisho ayuu sidoo kale dabka saaray inta badan ka soo laalaabta ma jirto ilaa ay haddirtan xal rasmi ah laga gaaray dabka inta badan ka kaca suuqyada Soomaalida wixii war ay ka soo kordhay ku saabsan dabka ka kacay magaalada dirir dhabe warbixinaheena dab ayaad ku daawan doontaan oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka caafimaadkaaga waa muhiim inaad hesho dhaqtar khibrad sare leh ku soo dhawow Umma Hospital bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay waxaana kugu diyaar ah xarunteena caafimaad dhaqaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba waxaana heegan ku ah dhakhtarada haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka dhakhtarka daaweynta qalliimada lafaha oo horey u soo fuliyay kiisas badan oo guuleystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guuleystay dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga dhakhtarka cudurrada guud oo ka daweynayo dhammaan xanuunada gudaha lehna khibrad aad u badan muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa haddaba iga hoo bishaaradan maalinta sabtida iyo maalinta khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan ka faa'iidayso fursadan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda